maareeyaha madbacadda qaranka Soomaaliland mudane Maxamuud Raage ayaa heshiis la saxeexday shirkadda Expertise Group. Kulankan oo ka dhacay magaalada Dubai ayaa lagu ahaa mid heshiiskiisu ahaa heshiis hordhac oo ay kala saxeexdeen shirkadda iyo madbacadda qaranka Soomaaliland. Mashruucan oo ah mid lagu maalgelinayo madbacadda qaranka Soomaaliland oo dib u habeyn lagu sameyn doono, sidoo kalena lagu kordhin doono dhismayaal casri ah. Dhismaha madbacadda cusub ayaa looga faa'iideysan doonaa baahida weyn ee hadda ka jirta madbacadda sannadkii, ina soo saari doonta shaqaale heer Soomaaliland ah oo tababarkoodu oo aad u sarreeyo iyo xirfadooda aqooneed. I would like to thank you for expert team, in particular the company CEO Chandra and Ruwan and his friends for the wonderful and positive hospitality that you give me. On behalf of Somaliland, we as a Somaliland British Agency, representing in the occasion the government of Somaliland, we welcome positively experts groups and their partners in take the initiative to invest and develop a new printing and publication production facility in the city of Hargeisa, Somaliland. Expert group with its core competency will enhance the capability and technology capacity in Somaliland National Printers in terms of sensitive security documents, printing for the government of Somaliland, quality document printing for Somaliland also is essential and required printing material and publication. Somaliland National Print Agency and experts group have the vision and plan to establish a state-of-art production facility which be capable to undertaking complete production requirement of Somaliland and neighborhood countries in the region. This will be a production facility which will be capable to handle all qualities and quality products. We see the investment very important for both Somaliland and a nation of the, of course, to develop and raise the capabilities of Somaliland government institutions. We feel confident that we are going to reach our goals by forming a strong relationship with experts group, and I appreciate their commitment to be part of government of Somaliland vision. Thank you, Akuri. Waxaan imid Dubai anigu waa maareeyaha madbacadda qaranka. Waxaan wada hadal noo socday muddo 2 bilood ah experts group oo aan ka kooban kambaniyo badan si ay nooga caawiyaan inaan la jaanqaadno aqoonta technology-ga daabacadda. Sidaad la socotaanba, ummadda reer Somaliland iyo qaybaha dowladda ka midba, qaranka Somaliland wuxuu go'aansaday inuu dib u dhis ku sameeyo wakaaladda madbacadda qaranka oo hogaamiye ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaa la geliyey lacag aad u tiro badan. Haddana waxaa timid in aqoonteena ay yar tahay marka loo eego daabacadda iyo international production system-ka, the way sida dadka ay ugu daabacaan. Waxaa soo kordhaya oo maalinba maalinta isbedelaya aqoonta daabacadda. Ma lihin technical institute badan oo dhalinyarada ka soo baxeen oo aqoon ay u leeyihiin. Waxaa inaga maqan injineerada qaybta kolaydka iyo qaybta makaanikada. Waynu leenahay, laakiin ma gaarsiisna heerkii caalamiga ahaa. Waxaan isla garanay inaanu ku darno wakaaladda madbacadda qaranka production hub center qalabaysan oo dhismayaal leh oo ay maalgelinayso shirkadda experts sidii DP World Project oo kaleeto. Qaybta productionkan iyagu nala maamulaan, annagana maamulka guud yeelano. Maalgelintaa waxaa sameynaya saaxiibadayda aan halkan la fadhiyo, expert group investmentiga. Ma aan keliya in ay modern printing programs and services inoo sameynayaan, maaha qura. Waxaa lagu barayaa dadka ummadda reer Soomaaliland, dhalinyarada jaacadaha kasoo baxday, technicianka, inay aqoon u yeeshaan IT systemka. Thank you, Mr. Mahmoud Raage. Today, we are experts group. We have been following the development of Somaliland in terms of business opportunity in the region and its situation, where the location is strategic and the potential of economic growth. We are gathered here to welcome Mr. Mahmoud Raage, manager of Somaliland National Printing Agency, to sign the initial memorandum of understanding.
in exploring the opportunity and are very much interested to invest in the National Printing Agency of Somaliland. This is to bring the technical capabilities, the required state-of-art machines for printing purpose, and then the operational knowledge and technical knowledge which is required to run these machines, to take care of the publication and printing requirements of the region, not only of Somaliland, but we want to explore the opportunity to do the services of printing, of national printing for Djibouti, for Ethiopia and other countries. heshiiskan oo ay kala saxeexdeen maareeyaha madbacadda qaranka Soomaaliland mudane maxamuud oraage iyo maareeyaha guud ee shirkadda Expert Group ayaa ahaa kulan inta badan ahaa heshiis hordhaca oo ah mid lagu kala saxeexday. Abdi Nasir Khaled Siciid, Hon Cable TV, magaalada Dubai.